ujeedadu waxa weeyaan ciidanka qalabka sidaa kuma laha soddon askari soo soddon ma afayeenka xisbiga mucaaridka ah ee wadani mudane barkhade jaamac batoon oo ka qayb galay dood lagu falaaqeynayo muhiimadda ay u leedahay ka qaybgalka siyaasadda iyo talada dalka ee beesha gabooye ayaa waxa uu ugu horeyn sheegay in beeshiisu aanay diyaar u ahayn inay difaacdo qaranka Soomaaliland haddii uu galo xaalad dagaal, isagoo ku sababeeyey in gebi ahaanba beeshiisu ay qaranka Soomaaliland ku leedahay ugu yaraan 30 askari. arrintan waxay ka duwan noqonaysaa national borders siyaasad qaran oo ay xukuumad markaa urantay ay la timaadaan matan joogtaa noqoto ummatu iman doontaa maqan kuwa horeyay musoodeena waxaan saa uga soo ummaduna waxay ka maqan tahay ma aha hay-adaha qaranka marka saddexda madaarinta aynu ka hadlano waxay ka maqan tahay hay-ad kastoo dowliga marka state ownership ma dareemayaan maanta haddii somaliland lasoo weeraro oo la yidhaahdo kaaliya difaaca sababay ku difaacin ma jirto ujeedadu waxa weeyaan ciidanka qalabka sidaa kuma laha soddon askari soo soddon ma soddon reerkaa ka tirsan oo militariga dalka ku jira ma jirto waran layga duubayaa cadeyna waro blase kuma jiraan meesha la yidhaahdo nambarka kooban 123 oo la odhanaya laakiin nambarkii ay xaqa u lahaayeen ay ku dareemi lahaayeen qaranka inay leeyihiin ee dhalinyarada dhiigga ka badan ee xoogga iyo caqliga iyo xikmaddaba ay ku duwan tahay ee sekretariyada ka baxay lagu shaqaalaysiin lahaa iyaduna ma jirto waxaan saa u leeyahay inuu ka socdaa markaa maaha inaan sii foganayna kadib mashaakilkan doonaya inaan qaadano waxay ku xidhan tahay madaxweynaha talada ayaa qalbigiisa ku xidhan.